oo maanta iyadoo 60 kun halka ummadii Soomaaliyeed daawanayso ya sababay in butaa saa inta loo wareejiyo dhac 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 barida saaxiibka lagu dhufto oo galabta ay dhacday kuwii ka tagay oo cadaalad darada uga tagay inuu iyagii ka ohaysiyo ilaahay awoodiisa saas ku dhacday fiidiyo kale cibaar qaadasho weyn ba Soomaali ugu sugnaato waa inay si sheer gareyso Soomaalidu horey waxay ugu maahmahday goodin teerey ima goyseen hadaan daabkay ugu jirin galabta galmudug igama badiseen hadii uusan u safnayn oo by hoof ugu tageen ciyaartoygii Puntland ugu fiicnaa oo inta cadaalad darro lagu sameeyo gurigiisa lagu ciilay oo iyaga u qararay oo maxaa ku raayay cadaalad u biday oo ay iyagu soo safteen waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo ciyaartoyga lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Saxaawi ee u ciyaaray galmudug ee galabta labada gool u dhaliyay horeyna labada ugu soo dhaliyay ciyaartoygaasi asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa oo ku noolaa oo ku dhaqmay Puntland wuxuu u dhashay beesha Majeerteen gaar ahaan Cali Saleeban jifida Ismaaciil Cali habeen ma haweysan marna yaa yareysan galmudug ayayna ku male laakiin waxa dadkiisi ka dhaxsaaray oo galabta galmudugu inta u qaatay u luga dhigato dadkiisi ugu garaacday wax kale tama waa cadaalad darrada butaan ku jirta ka jirta wiilkaasi wuxuu ku qornaa liiska xulka Puntland ee ciyaaraha kugu qayb galaya laakiin waa laga saaray waxa lagu bedelay mid aan waxba garanayn iyadoo cadaalad darro lagu sameeyay oo kamid ahaa kuwii galabta garoonka ku jiray ee ku hafaday hadba dhinac war dhaqaaq war dhaqaaq war dhaqaaq saan saa lugta anagu u lahayn ba halka ku daalay reer galmudug ama Soomaalida kale yey u qaadan inaan guushi galmudug ka xunahay galmudug waa hambalyeynayna si fiican ay yeelsteen waa guuleysteen koobkaana waxa rajaynaynaa inuu gaalkacyo yimaado oo meelo shisheeyo bay dhabo iyo muqdisho aanu tagin hadda wixii ka dambeeya inka ay taageerina laakiin waxaan rabnaa anagaasi oo si sulh leeno idin kare inaan ku cabaara qaataan qof walba oo muslima oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu ku arinta ku cibaara qaato waxaa la yiri xaq hadii afka la qabto reeruhu ka dilaca binaadanku waa gafi kara cadaalad darro waa sameyn kara laakiin ilaahay ba xaq mar walba cadeeya wiilka waxa lagu sameeyay cadaalad darro waxaa laga reebay liiski baa laga reebay laakiin ilaahay awoodiisa waa awood weyne wuxuu ina tusay in fursadii loo diiday oo uu dadkiisa ka waayay oo cid kale ka helay cidaa fogaayno deedeeriskiisu ehelkiisu Soomaali uu ka helay oo galabta ay dhacday kuwii ka tagay oo cadaalad darrada uga tagay inuu iyagii ka ohaysiyo ilaahay awoodiisa saas ku dhacday fiidiyo kale cibaar qaadasho weyn ba Soomaali ugu sugnaato waa inay si sheer gareyso dadka cadaalad xumada ee ka dhigta amalka oo dadka u kala soocaya oo jifida u kala saaraya oo laba wiil oo gudboon oo isku dhalasho ah oo Puntland u wada dhashay midna halka gashanaya midna tuuraya dadka waxa weeye arintaa waxa ugu sugnaatay cibaaro wax badan baanu halka ka qeyliyay Puntland cadaalad darrada ka jirta cadaalad darrada ka jirta waa iska aamusay markii dambe dadku markaan arkay dadku aan hadlay waa iska aamusay haddaan maweeyo markii hore waxaan u haystay cadaalad darrada siyaasadda wax iska koban nidaamka siyaasiga inay tahay laakiin haddaan ogaan lahaa inay ila sport ila xaggaas socoto qeyladaba ma daayeen marka waxa la rabaa Puntland inay dib isu eegtaa la rabaa Puntland maalin kasta qofka ay qiimaha lahaa hadda cidlo ku cunto ama cidlo uga tagto waxa ogaataa hore waxay u taagnay dad kale oo dadkooda wata inay na garaacaan maanta laakiin waxay taagan tahay kuweeni aynu ka tagnay in inta la soo kaxaysto lagu karbaashiyo tan kubadu weeye sports ah dagaal laguma suureyn karo laakiin waxay ka dhigan tahay maanta Puntland galmudug oo dagaalami lahaa tusaale ahaan oo kale oo gaalkacyoon ku lagdamaya oo ciidan Puntland leedahay cadaalad darro loo yiri dagaalka geli maayaan oo kuwa kale cadaalad maxaa kuwa kale la geliyo oo qoriga iskala ordayo aan ciidan ahayn maleeshiyada la geliyo oo ciidankii laga tagay galmudug intee ka faa'iideysato kuu garaacdo oo kaaga adkaato taasay ka dhigan tahay marka cadaalad xumadu wax ma weeye waxa loo baahan yahay arintaa sida ugu dhaqsaha badan cidii mas'uuliyadda qaadan lahayd in la helo oo masiibada ka shaqeysay oo maanta iyadoo 60 kun halka ummadii Soomaaliyeed daawanayso ya sababay in butaa saa inta loo wareejiyo dhac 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 barida saaxiibka lagu dhufto dadkii cadaalad xumada ka shaqeeyay oo halka maanta dadka dhigay waa in la helo mas'uuliyadda waa inay qaadaan waa in la xisaabtamo waa in lagu ciqaabo waa in xilka looga qaado weyn madaxweynaha waxa ka codsanaynaa wasaaradda sportiga waa qorontay baa la yidhi inuu dib u fiiriyo xiriirka kubadda cagta waa kuwo qabyaaladii madax martay oo nimbanigu ka xigo ka jeclaysanaya waa inuu wax ka qabto
wasaaraddu haday awoodi weyday inay xiriirkii kubada cagta kor joogteyso inay tababar fiican xulka u keento waa in la wasaaradda laftigeeda waa in la cayriyo oo dad u hela dad u hela madax looga dhigo dadka hadda jooga haday sare ehel u ahayn saasan ku talinayna waxa galabta dhacay waa wax aan la aqbali karin oo la qaadan karin wiilka liiska ka tagay oo Puntland ahaa baa galmudugu intee ka xastay ayuu karbaashtay muxuu Puntland ka waayay oo uu galmudug ka helay bal waxa ii sheegtaa ninka wiilka ka tagay oo ama tababare sheego ama wasiir sheego ama xilka lahay ama maxaa kula ama xiriirka kubadda ka socdo bal waxa ii sheegtaa wiilka ma karti xumaa ku reebtay ma ciyaar xumaa ku reebtay maya galabta lugtiisa buu ku muujiyey lugtiisa wuxuu ahaa nin ciil qaba oo cidiyaha ku diriraya oo raba inuu proof gareeyo muujiyo wixii lagu reebay inaysan ahayn cadaalad ee ahayd cadaalad xumo waana muujiyey waxaan lahay horey u soco reer galmudug waxaan ka codsanayaa wiilka sidaa ugu halgamay oo maxaa ku dhahday kuwa badanaa wiilka maagaya oo leh wiilku waxaa muxuu saanoo ugu galay talkii muxuu saa ugu galay wiilku waa saxan yahay waa saxan yahay isagu eedda ma leh eedda waxa leh dadkii ka tegay baa eedda leh isagu waa nin xirfad yaqaana haddii dadkiisii ka faa'iidaysan waayeen cid kastaa ka faa'iidaysanaysa waa aragteen kubada adduunka tiimamka waa laacibiinta waa la kiraystaa xataa marka arintan waxay dhinaca kale marka laga eego positive tahay oo muujinaysa in Soomaali qabyaaladii ka sii tagayso oo ka tagtay maasha allah baa leenahay reer galmudug marka wax ka codsanayna hadday shacab tahay anigu shakhsiyan ugu codsanaya iyo hadday dowlad tahayba wiilka idinla halgamay ya oo Puntland maanta dhinaca dhulka u dhigay ya oo aanu eegin waa reer tolka aanu eegin ya oo u naxaanu eegin laba maxaa ku dhahay gool degdeg ugu horeeyay oo saddex daqiiqo ciyaarta lagu jiro goolkii kuwaad ka dhaliyay oo kii kale Puntland inkoo Bareja ka dhaliyay wiilka gobonimada ka raaca gaari iyo guri iyo gabar isugu dara wiilka Cali Saleeman nacalla sheedaa ku yaalay Puntland taa lagu ciilay cadaalad darada maxaa ku dhahay uu ka tabanayo uga soo cararay UWTB galmudug intaas ka cusulaya wiilkaas u cimaamada gaari guri iyo gabar saddex ama kala hari karaan wiilka hal siya leeyahay Puntland waxa leeyahay waraa dib isugu noqon waxa khaldan waa in dib loo eego sida tan laguma socon karo laguma socon karo horaan u sheegna u sheegna u sheegna u sheegna laguma socon karo waa laguma socon karo nin u qeyl sameyn kara arintaa ma jirto wiilka laacibka abaan ka tagay oo midaan gool iso kordhinayn oo garoonkiisa ugu wareerayaan geystay qof qaadan kara iyo qof lagu sheegan kara waa ninka shiina u leeyahay oo leh garmadu guul baan leenahay guul baan rajaynaynaa waana idiin hambalyeynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu